leedahay gabadhu kama maarmi karto inay gurigeeda joogto ay hooyo noqoto kama maarmi karto. Yacni waa dowr ilaahay subxaana wa tacaala ay u dooray bay leedahay, aadmoodiyad inuu ilaahay u dooray oo ugu talagalay. Marka gabadha ilaahay roolkii ugu talagalay u sameeyey. Diinta islaamka kama masaxna, kitaabkana way ku taalaa, laakiin taqsiirku kama jiro marinay cidda suldada haysa ama odayaasha dhaqanka. Taqsiirku inagu ka jira. Intaynu baarayno gabadha reer yaru maxay heshay, maxaa iyada available ah, waxaa ka muhiimsan inaynu inagu raadino maxaa inaga available inaa kitaabkeena. Inagu feminismna raadin, fikrad kalena raadin, maxaa inaa kitaabkeena ina siiyey, taaniga xaqna u siiyey. Aniga wadaadka ahee aayadda qur'aanka annaqsat alcaqli waddiin ii soo adeegsanaya, de haddaan diintaydii barto waan ka adagahay, because anaaba diintii garanaya. Marka yacni nuqsaanku kama jiro xagga ragga keliyaata, wuxuu ka jiraa xagga dumarka laftarkooda. Su-aashii kale kusoo noqono ahayd feminismka, adigu maxaad kaga soo horjeedaa? Waxaan kaga soo horjeedaa anigu totally feminismka iyo islaamku waa laba manhaj oo kala gaara. Waxaan mar hore idhi islaamku wuxuu la dagaalamay markii diinta islaamku ay timid, waxay la dagaalantay waadil banaad, yacni xuquuqda dumarka. Waxa u horreysay waadil banaad wa idal mawuudatu su'ilat. Feminismka projectyada ugu badan ee lagu qaatana waxaa kamid ah inay gabadhu ilmo iska soo xeedho 24 million ayay sahla, laakiin ka kaliyata abortion kaliya maxaad ugu dhaganta imsa hablaba wax barta in yara sanad oo ku soo socda xabiibti. Waxa jirta imika yacni 24 million ayaa oo ilmood ba la soo sameeyey. Yurubiyaanka iyaga laftirkoogii baa dowladihii sameeyey xorriyadda mudlaqa gabadha ragga la simay, iyagii baa ka cabanaya qoysaskeygii baa burburay. Marka yacnihii marayna waxaan uga socdaa haddii dariiqii ay iyagu qaadan aynu u qaadno. Waxaa jira xuquuqaha marka laga hadlayo, horta midna waa xuquuqda laysi siiyo, midna waa xuquuq la kasbado. Diinta islaamka waa kaamil, waa qurux badan tahay, waynu haysanaa meel bayd noo taala, laakiin qof sidiisa ugu dhaqmaya ma jirto. Hadday noqoto imakadan waxaan kaaga sheekeynaya, haddaad tagto maxaa la yidhaahdaa maxkamadaha, gabadhu meherka oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi meherkeeda ha la siiyo, waa xaq ay u leedahay, ninki ka qaadatana waa tuug sama sasaa ma ahayn. Maanta waxaad arkaysaa maxkamadda gabadh leh nin leh ma siinayo, ama warqadda hay bedelato ama kan hay bedelato, waa wixii hadda afsad alxuquuq ay leedahay ma jirto, lama siinayo. Inta gabadh ka baxday marriage ama ka baxday sawaaj, maxaa la yidhahdaa guur, aan helin meher cidaas elegta, waa absad alxuquuq. Yacni waa kii ugu hooseeyey. Haddaynu idhaahno waynu dabaqnaa, been bayn isku sheegayna. Haddaba aan kusoo noqdo patriarchal, waxa la yidhahdaa patriarchal waxa weeyaan waa community ama meel ay xoogan tahay in xaqa ama la horeysiiyo ninka labka. Imikoo kale gabadh nin soo dilay oo kale gabadhaa la qabsanayo xaloonaya adiga ninkaaga, wax su-aasha ugu horeysa la weydiinaya waxa weeyaan, meesha ugu hooseysan kaaga soo shaqaaday waxa weeyaan, haddii imika gabadh la qabsado wadada, waxyaabaha ugu weyne aanu ka sheekeeya waxa weeyaan FGM-ka kufsiga waxaas, dariiqaa lagu kufsado. Su-aasha ugu horeysa inagu soo dhacda runta haddaan isku sheegno waa meesha maxay martay yaa saasaa la odhanaya. Yusi waa hadda lama odhanayo maxaa loo kufsaday, subxaanallah, lama odhanayo ninkii kufsaday lama dilayo lama soo qabanayo. Waxaa la odhanayaa omiyada habeenkii maxaa saaray oo maxay u raacday oo dariiqaa maxay uga gudubtay. That is the definition of patriarchal. Innaga xitaa dumar ahaan, xitaa indhahaynu xidhannahay, kamaradan maxaa la yidhahdaa muraayadaynu ku eegnaa inanta dhibtaas ku dhacday waxa weeyaan inan xumaatay, inan hadhowtan la tuuro ya, gabadh kale ma kala furay oo kale, ama furniin qaadatay la furay haddaan odhan karayn, sida kaleba gabadhu way khulcin kartaa ninka. Diinta islaamkaasiisa waa xuquuq la siiya, laakiin meelaha qaar waa la qabsadaa, waa la ishaystaa. Marka waa daadis meeshaynu ku noolnahay. Diinta islaamka waxay dhex gashay culture adag oynu haysanay, welibana culturekay dhex gashay laba ayaa inaga inoo ka carabtu waaba mid carabtii culturekoodii adkaa ee aasayay dumarka ee dhibayay ayaa welibana ay innaga inoo soo guuriyeen. Innagana kii adkaa ee miyiga joogay ee gabadha ayna la qodbayay, waxaa gabadha loo qodbaa ama loo gudaa ama loo xidhxidhaa loo jarjaraa ay u dhimataa inan yari waxa weeyaan, si looga ilaaliyo nin kufsanayay, si loo yidhaahdo inantaasi loogu mashaxarado si ninku ugu farxo. Let me tell you, that is a patriarchal, that is waxaynu ku noolnahay. Yes,
دين الإسلام كون هاي سنة تدوحينه 100% مسلمة لكن لنسك إنه حرنا وحويان قواردو لهانشيو قرنية دهورة لهانشية actually إمي كذا لفتر كده ما أنت إن أنت محل الوطن العربي تروح كشرت إن أنت اللي لهدو إن نيك أن لقين مركز كورسنيان أن لقين محل هذا سقو قفر مصامري وحخر هذا مصوصي لكن إن أنت لبارو ولا إيه الوطن العربي تروح كشرت ولا إيه محل هذا إن أنت إن ما تهم سما معنى هذا هو محي فايتوا إن أنت يحكو سمينين كي كسميمه سماها سو إما كانوا وخلاف شيئا كحال هذا نينا والله إلى ليا نينا والله حر حرام منا وكفر حياة والله سبعين يا واو والله إن أنت سوي نفس يدا لب فاكين صدقين ودكتين جودنين كدب تولي هاي حر حرتان كدب تولي هاي كذا كدكتك عاد وكمات ما ضو نين بينه حر حرام قف كلام حنا ما أنت هدي للدوني إن ما أنت سمال لن تحديسة جودنين كإن لغفره ورقت بالغ عس سيرتيفيكت بالسيا هدو تقول نينك أي تستو yes مل هجر ديك That's what I'm coming from. So دين الإسلام قال الحمد لله 100% is beautiful الله باكيني لكن سيدين ودقنا و totally different واي نحر حلنا مركات سيدين بينو الله سبحانه وتعالى دين تقرح بدنا يونسي رسولك إنه قد تيجي أين أولنا ولا الناس إذا قرح بدنا ما أنت هدي الأبلاي قرين لها وحاس أورا لورن لها نينكن إنانكم سيدة هل رجميو هل الدلو هدلن ديبو كاستي تعذبو سمي قف نفس الهي السن بالسن وتروح قصاص قف قف بلا سطوره ميل بو كدلولي كدلولي سماها تاسي وحي وين دينتنا الاسلام كقروح بدن وحي وين قف قف تروح ما انت انا هدين سومالنا نو سو نقن اينو غون ودان كلا كشيكينين وحا كجرا ام صحابلود ما قبل با سنه كهره كدمتي برعو نيم بدلي واي دمتي إلا أمك وحرية قبل دينو والله عصر سمع so absolutely